حسن شيخ ودلك كلقو إله حسن شيخ ودلك كلقو إله ياو إله حسن شيخ ودلك كلقو حسن شيخ ودلك كلقو حسن شيخ حنيها لقاسر حسن شيخ ودلك كلقو حسن شيخ لك عذاب حسن شيخ هذه عرورت هذا الليل ولا حبال حسن شيخ هكذا هري إله حسن شيخ وكعذاب إله حسن شيخ وكعذاب إله حسن شيخ ودرك كلقو إله حسن شيخ وكعذاب إله حسن شيخ ودونك من عالفنن إله حسن شيخ والدنيا قرب لك عذابه الله بايع إله حسن شيخ ودلك كلقو إله يا حسن شيخ ودولة دانا يفشل أنت إله حسن شيخ وآخر لك عذابه إله حسن شيخ وعذرنا قوة يكون الله إله يو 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 إله يو حسن شيخ إذا كهوة قرقرة حسن شيخ يا ما صلاة يا إلى النار يا إلى النار شيخ يا قجري يا إلى النار ما صلاة الله كربي يا حسن ما تيدي فرحة غرانا الذي ما لنا لله وإنا إليه راجعون سخريزان قرقري يا حرم معد الله الله يا الله يا ما تيدي فرحة غرانا عيدك هزمي إنا لله وإنا إليه راجعون هيدي النقطة إنا الملح صادقتان حسن شيخ يا مهد صلاة يا سقينة يصنعون الله وغي استغفر الله taliyii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si cajiib ah oo laafurnaan leh uga hadlay geerida sareeyo guuto Farxaan Qaroole. Waxa uu ciwaan uga dhigay Farxaanow naftaadii dalkaadaad u hibaysay, geeridaadiina quluubtii dadkay midaysay. Ararta qoraalkiisa ayuu ku yiri kumuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Waxa uu yiri waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah oo gaaban oo misana caata ah oo haddana baryar bashaash ah sida magaciisa ka muuqata aad ayuu Farxaan u ahaa ayuu yiri. fariidnimadana wuu u dhashay ayuu raaciyey. fiiro dheer, hadal yar, misana qorshe dejisan kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray, dalkiisa godkii jannadana u galay insha Allah ayuu raaciyey isagoo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa qoraalka sidoo kale ku yiri magaciisa siduu u faafay, siduu u jin yaraa iyo da'diisa siday u yarayd, intaas keliya sabab uma noqon karin buu yiri darajada uu gaaray ee wuxuu maqaam sare ku mutaystay ayuu yiri daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaran jaceylka qalbigiisa ku abuurnayd. Fahad waxaa kale oo uu yiri wuxuu ka mid ahaa Farxaan Qaroole dhowr dhalinyaro ah aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe, wuxuuna aad u jeclaa buu yiri inuu mar walba wax barto oo uu aqoon ciidan korursado. wuxuu qayb ka ahaa ayuu yiri ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliiska. ma uusan iska dhigin sargaal xil raadinaya ee wuxuu la xirooday askar tababar loo xareynayay oo lagu aasaasayay ciidankii Haramcad, wuxuuna galay dufcad tababar ku qaadatay Xamar iyo Turkiga. wuxuu soo laabtay isagoo helay aqoon booliis iyo tababarka howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaabay ayuu yiri taliyaha ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcad. Fahad Yaasiin oo ammaanta Farxaan Qaroole sii wada ayaa yiri wuxuu lahaa sifo ay aad ugu yar tahay hogaanada ciidanka, taasoo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa. dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu ugu gudanayay shaqadii qaran ee loo igmaday ayuu yiri, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo uu mustaqbalkiisa marba marka kale uu horumar u gaarayay.
وحاكا لأو فهد ياسين قرال كيسو آدو درو كيري صدح قلو أيام مضان إنان أغتع سيئيو جيريدا حنون كبضان كتمد ولكن هليي جنرال فرحان محمود قرالي قرالة كواد وقويس كيسا أيو يري وأي أغهريان والد كيسا حاسس كيسا إي عرور تيسا وحان الله هايبو يري جيريدو وحق سمر إي إيمان الله إذن كسيو مرحومكنا جنة الله هجي أيو يري ilmihiisa iyo qoyskiisana alla ha dhowro oo ha barakeeyo waalidkiisa ayuu yidhi waxaan si gaara u leeyahay qadarta ilaahay raali ku noqda rabbigii abuuray ee koonka keenay baa haddana naga ceshtay qolada labaad ayuu yidhi waa madaxweynaha iyo ciidanka booliiska soomaaliyeed madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay ayuu yidhi fahad yaasiin mudane madaxweyne waxaan kula qaybsanayaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid jenaraal farxaan qaroole oo maanta shahiiday isagoo gudanaya waajibka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada madaxweyne samir iyo iimaan allaha kaa siiya ayuu yidhi waxaan kuu rajaynayaa buu raaciyey inaad ku guulaysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadaynta qarankeena sidoo kale ciidanka booliiska ee uu ka mid ahaa jenaraal farxaan qaroole waxaan kusii adkeenayaa in geerida shahiidka qaranka farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiigga iyo dhididka in loo shubo ama loo huro dalka iyo dadka soomaaliyeed qolada saddexaad ayuu yidhi fahad yaasiin waa shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay buu yidhi ogaada in dalkii ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiin ah leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare qarankoodana daacad u ah kana mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sidaa darteed buu yidhi boqolaal farxaan oo kale ah oo booskiisa buuxiya shacabkooda difaaca waxaan leenahay oo waa inoo joogaan waxaana ilaahay ka baryeenaa buu yidhi in madaxda qaranka uu haleeshiiyo in ay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinyarada kor u qaadi kara rajada iyo niyadda shacabka soomaaliyeed walaalkay farxaano ayuu yidhi asagoo sii hadlaya fahad yaasiin waan ogahay inaysan kuu soo gaaraynin fariintan laakiin waan ku qasbanahay buu yidhi inaan kuu soo diro adiga oo xitaa marxuuma farxaanow ayuu yidhi inaad jid xaq ah ku dhimatay inaad dalkan daacad u ahayd inaad sargaal qaran ahayd ood ka sarraysay siyaasadda waxaan ku gartay madaxdii ummadda soomaaliyeed oo dhan khilaaf kasta oo dhexdooda yaalay intay gees isaga dhigeen waxaa mideeyey inay kuu wada duceeyaan ku wada aamineen iyagoo ku wada jecelna aad shahiiday naftaadii dalkaad u hibaysay geeridaadiina dadkay midaysay rabbigay jannada guri ha kaaga yeela ayuu yidhi dembigaaga adduun xasanaad alle ha kuugu bedelo annagana gadaashaa eebe nama fidneeyo ayuu yidhi la taliyii hore ee amniga qaranka fahad yaasiin